hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa maalintii khamiistii sheegtay inay baabi'i doonto hodantinimada dalalka khaliijka ee ku tirsan saliiddu 15 sano ee soo socda. IMF ayaa xustay inay dalalkan ku dhici doonto haddii aanay samaynin isbeddel miisaaniyadeed. Hay'adda lacagta adduunka IMF waxay xustay in 6 dal ee la isku yiraahdo GCC amaba golaha iskaashiga khaliijka ee kala ah dalalka Kuwait, Cumaan, Bahrain, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, taasoo qaninimadoodu ay gaadhayso 2 trillion oo dollarka Mareykanka ah, soo saarana 20% shidaalka adduunyada laga isticmaalo, ay halis ugu jiraan inay saboolaan sababo la xidhiidha bay tiri hoos u dhaca qiimaha shidaalka adduunka. Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxaa kaloo ay sheegtay in dalabka dunida ee shidaalku uu dhammaan doono sanadka 2040 amaba muddo ka horreysa xilligaas. Haddii bay IMF tiri ay sii socdaan dadaalada lagu badbaadinayo deegaanka iyo isticmaalka tamarta aan ku dhisnayn shidaalka, dalalka khaliijka carbeed ayaa waxay sanado badan ku tiirsanaayeen hodantinimada tamarta ay u adeegsanayeen inay malaayiin ka mid ah muwaadiniintooda siiyaan shaqooyin dowladeed iyo adeegyo bilaash ah. Balse sida ay saadaaliyeen khubarada ka faallota arrimaha dhaqaalaha adduunka ayaa waxa ay sheegayaan in shaqooyinka dowladda oo lacag badan lagu bixiyo iyada oo wax soo saarka shaqaaluhuna uu liito halka ay sii kordhayaan tirada dadkuna ay saameyn xun ku yeelan doonto dhaqaalaha dowladaha carbeed. Inkasta oo qaar ka mid ah dowladaha khaliijku ay beryihii dambe bilaabeen inay cashuur saaraan adeegyada iyo iibka alaabaha qaarkood si ay u soo kordhiyaan dakhli cusub, ayaanay taasi haba yaraatee wax badan ku tarin miisaaniyadda qaar ka mid ah dowladaha carbeed. Tusaaleyaal ay soo qaadatay hay'adda IMF ayaa waxaa ka mid ahaa dalalka Sacuudi Carabiya iyo Kuwait, iyadoo sheegtay in 6 sano ee soo socda miisaaniyadda dowladda Kuwait ay ka dhinaan doonto 180 bilyan oo dollar, sababa ay ku sheegtay inay la xidhiidhaan dakhliga ka soo gala shidaalka oo sii yaraanaya awgeed. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV, sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casrigahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.